Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa gaadhay nooca seerafta ku wareejiyay degmada cusub ee Gabagabo ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyn munaasabadii lagu wareejinayay gaadhigaasi ka hadlay siyaasi Jaamac Xaaji Axmed oo wasiirku u soo wakiishay xildhibaan Nimbiil oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, iyagoo sheegay gaadhigan wasiirku u soo wakiishay inuu ugu talagalay inuu u adeego degmada Gabagabo, iyagoo arrimahaas ka hadlayana waxay yidhaahdeen: waxaanu maanta aan ku wareejinayaa gudoomiyaha gobolka Togdheer gaadhigan saarufta ah ee xagga dambe taagan oo wasiirka howlaha guud gaadiidka iyo wadooyinku ugu daaqay degmada Gabagabo. Ayaan gudoomiyaha gobolka ku wareejinayaa si isaguna degmadiisa ugu wareejiyo gudoomiye. Gaadhigaasoo u wakiishay wasiirka howlaha guud gaadiidka iyo wadooyinku oo ugu daaqay degmada Gabagabo, ayaan kugu wareejinayaa si aad aduguna degmada ugu wareejiso. Runtii waxaan halkan u joognaa waxa weeye gaadhiga kanaad aragtaan oo aan ku wareejinayno si balasaabka ugu wareejiyo gudoomiyihii Gabagabo, degmada Gabagabo oo wasiirku noo wakiishay inaan ku wareejino. Aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadcelinaynaa. Wasiirku runtii wuxuu ku suntan yahay waxqabad degmada. Awalna isaga raggii soo saaray ee ka shaqeeyey ilaa bilowgeedii buu ahaa, iminkana maaragtay dhiskeedii iyo maaragtay horumarinteedii buu ka shaqeynayaa weli. Aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadcelinaynaa, runtii waxqabadna waa ku suntay. Ilaahay baa mahadle. Gaadhigaas waanu ku gudanay, waxaanan ballan qaadaynaa inaan annagu xanaanayno gaadhiga. Waxaanu nahay maamul cusub, waxaanu codsanaynaa oo ka cudur daaraynaa dee wixii tabashooyina, maadaama aanu xilli adag ku soo beegannay in deena loogu dulqaato. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa kaaya kuwa dambena la siiyo inaanu aad iyo aad u xanaanayno. Wasiirkana waxqabad wixii uu dee hore u qabtay dee waa taa hore loo soo sheegay. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadcelinayna. Waxaa isna halka ka hadlay bare saabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo. Waxaanu mahadnaqay wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan. Wasiir Cali Maxamed Xasan, wasiirka howlaha guud, waxaa ogeydeen miidiyaha gobolka waqtigii ugu dambeeyay 18 meegi halkaas aan ku siinay shahaado sharaf. Wuxuu ku mutaystay waxqabadka gobolka uu ka qabto. Cali Maxamed wuxuu nolama mid aha wasiirada kale, wasiir si gaara gobolkan u ogaala. Hadiyo jeer weliba waxtar ka geysta degmooyinka uu codka ka helay markuu xildhibaanka ahaa, taageeradana iminka uu ka haystay uu mas-uulka ka yahay. Qofka waxa ugu wanaagsan, qofka dib ugu celiya dadkiisii wax dib ugu celiya, maha gaadhigana kii koowaad. Miidiyaha intaasoo gaadhi baynu ka daawannay uu ku wareejiyey degmooyin, hadday qoraluga tahay iyo hadday meelo kaleba tahayba, tanna waxay noo noqonaysaa degmadeeda cusub ee Gabagabo oo iminka maamulkeedana cusub iyo iyaduna cusub gaadhiga la jaanqaadi lahaayo aad iyo aad ugu baahnaayeen. Mahad Cali Goodir, TV-ga Caalamiga Star, Burco.